kulankan oo ay soo xaadireen hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa ujeedadiisu ay ahayd mid looga hadlayay qaabka loo wajahayo waqtiga kala guurka ah ee dalka uu marayo. Maadaama xilligan marxalad siyaasadeed oo aad xasaasi ah ay dalka ka taagan tahay talada odayaasha dhaqankana aan laga marmin marka ay xaaladda halkani soo gaarto. Gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa isaga iyo xubnihii kale ee hadalka ka daba qaatay waxay isla meel dhigeen in ay rajeynayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii doorashada waqtiga loogu talagalay ay dhaafto. Saad ogtihiinba shirara laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor Usamareeb caasimadda Galmudug. Shirka koowaad iyo shirka labaadba waa mubaarakeynay, waa taageernay, waxayna ahaayeen kuwa hididiila leh, dadkuna ay u soo dhaweeyo Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo weliba beesha caalamka. Midka hadda ka socdana oo qaybti saddexaad ama shirki saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto. Waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin, wax u noqon kara xal, wax u noqon kara samatabixin. Waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay, la wada ogol yahay, xilligeedan aan dib uga dhicin. Kursi jeclaysiga iyo shaarka iyo suudka intaad iska daydaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo laisla ogol yahay oo maalin lagu darin waddanka haloo itiqaado haloo horseedo. Annagu haddaan nahay odayaashii hawiye xamar, waxaan leenahay doorashada waqtigeedii ha ku dhacdo, yaan laga daba marinin. Colaad ma wadno. Waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka haysa magac kasta ha lahaadaane inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno. Waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaala u diyaar garoobaan. Waxaan ku baaqaynaa oon ku adkaynaynaa carabkeenna in dalku 4 sanaba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto. Waxaa damaca ah iyo kuraas jeclaysiga iyo isku adkaynta iyo wax ay soo kordhinayaan laba arko. Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib ayaa warbaahinta loo aqriyey nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan. Kow, odayaashu waxay adkaynayaan in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedada. Labo, in 4 sanaba doorasho dhacdo waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka Dhuusamareeb 3 si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka, lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka, dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa. 4, waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi. Haddii ay jirto cid ku fakaraysa waqti dheeraysi, waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono. Wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa. 5, waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaagooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo. Umar Maxamed Soomaan, Universal TV, Muqdisho.